بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين ونكسن صاحبي الكون السودة وهذا برامش كي عاوة يدلجر وهبين قميس باحي سوه جمعنا يسوه قليسو تاريخ منو يكو بيغان تهي ضبي لباتن كبيشة تضبات سنة دلباتكون لباتن يصدح برامش كو عاوة نيروبي إمكا إيمان دون صاحبي القضاء بدا أن إذوكو وهي وحا كمدا ديغان كحنبي صدح قف أيا كل متاي إسرساسين ديح مرتاي لبنين خالك شان كلا أو قفنا أي كودا وعمان وريسي أياد مقلي دونتان نما دون سكرية محمد أو كوباقي إن بيلاها أن متلاد كل هين بطلان أي متلاد هلان مغالد بوساسو أو لغدا فري مشروع عسامين تقر وقادي دحال أهيلي دبرك عياش بوساسو شروينها قران أي حوشين تحرير كبوليس كي يحير إلالين تقو مقدشة لغسو قبقبيي ورمدتية نلغا سوساري وزير كحقين كوزارة دمالية دا أو بارلمان كمان تهور تغي إسلام مركان اللو داغي حساب حير كميسانية دا لباكون لبي لباتن حلبان محمد أبوكر أو وباقي قدوميها بارلمان كا إن أو مركاسي إلالي يحير هوسات كا تليها قيب تكوبي لباتناد عيدن كحوق دلك الصومالية جنرال حسن جامعي أو كور بعيي دقال أي الشباب كنا قلين قيبك كميدا قل مدو تليه كحقين كعيدن كبوليس كصومالية دو أكاديمية دو عيدن كه جنرال كاهي كسو دوييي سراكيل كسعط دلك سيجبوتي qodobadaas iyo qodob kale oo dooraya idin haya magacyo ku wajeykay daljir Nairobi ayaan ku sugnahay waxaad iga dhageysanaysaan dhamaan FM-yada daljira ku baahsan dhul udug galmudug Jubaland qayb ka mid ah Soomaaliland dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cuban idaacadaha baahoodaadka naashida Soomaali America Radio ka yeelay waayo jidda 101.7 FM dalkaas Mareykanka Radio Jerriman oo degmada Jerriman Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah aaladahaana baraha bulshada sida live Facebook YouTube Twitter app ka daljiriye stream live oo قدرنا نقل صعوتانا وامر كلايو ويا دلجر معمول كدقمدو الدقان كاق واربو هايان بياه روو كما كتشدان ايا سيدي ايو عشان لها ايان شعب كايسكا وحوق بسامو كبوريان كيداد كدقمدو دير ما كبيرين عدايو كبيرين ما ورابيان شعب كمامول كدقمدو ملاشران شعب كمامول كدقمدو ملاق قيب صدان واحد نبايا iyo waxa ay rabaan iyo hormarka la rabo in la heegsado dadka degmadu hadii ay santashan hadii maamulkoodu san u talin hadii aan la wada tashan yaa tala laga sugaya mahayad mise dad iyo dalaj dibi aan tashanno oo degmada u talinno arintan waxa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Santel waxaag aan ku bilaabay sida qodobadba aad ku maqleysiin ba deegaanka Xunbay saddex qof ayaa ku dhimatay israsaasiin dhex martay laba nin halka shan kale qofna ay ku dhaawacmeen rag israsaasiye ayaa waxay ka wada shaqeynayay gubista dhirta oo ay dhuxul ka sameeyaan hadaba gudoomiye ku xigeenka degmada isku shaban Axmed Jaamac Xasan ayaa daljir oga waramay dhacdadaasi wariyeyna Fadmi Degan ayuu noqotay telefoonka ugu waramay gartay marka tirada dhimashada ah iyo tirada dhaawaca waa imisa tirada dhimashada ay waa saddex ruux waa dhintay saddex nin baa dhintay tirada dhaawaca ahana waxa weeye waa shan waa afar dhaawaca weeye gabar baan ugu leeyahay gabar baa ugu leeyahay musu gooray waa gartay marka dagaalku waxa uu ka bilowday muxuu yahay oo nimanku ay isku qabteen kulli nimanka yaraa bihaayeen meeshan horta deegaankaas degmada isku waxa saameeyay oo baabiyay dhuxul waxa la xushayay hadalada baabixay mudana wala jirayay waxaan walaay qaban waayay nimankaas oo sababta isugu imaanay xulbi ahay ee nimanka dhuxul istaag ahaayeen qaabkeedii dhuxusha ugu direen ma garan karo laakiin nimanka dhuxusha ah oo dhuxul jirayay oo waxa dhaxayeen bay ahaayeen waxba waa is qabteen ee ranka qaar soo goosay shoogay baaliisay la sheegay oo shaay bay gudeen waxa la bay gudeen ugu tagen meesha halkana way isku waabriisteen laakiin ranka soo waxa ay hadda dhuxusha ah oo waxa weeyaan meesha deegaankaas dhuxul shaqo jiraayay lahaayeen deegaanka deegaanku waxa weyn uu soo warabeen loo soo sheegay boos loo soo biyeen awl xaaladda deegaanka waa taagnayd oo awl baa ribooska lahayay in meesha
waagartay maamulkiinu arinkaasi maanu la socon ma meesha se maana idinka idin hoos iman maxaa wax uga qaban wayde faaqay waxa weeye wariye runtii si fiican loo shaqeeyay tahay waa ka waxaysa xaaladaha inta aan meesha dhul gudnay aan joojinay arwaya naga qabsaday oo dhaxday dadkii si gaar ah la shaqeynay runtii deegaankana waxa weeyaan deegaankiisa ee ahay runtii waxa weeye anagu talaabo sharci aan qaadnay dhow goor aqoon badan baa lagu yimid awoodaan dhawii waxa weeyaan waxa kamid ah markaan dhuxushii deegaanka joojinay oo gudnay oo argaagii tii saaray gudnay oo gaarigii garaxnay oo ku weey waxa weeyaan gudayaan soo xeeray waxaan wax ka qaaji weyn waxa ay boostaaso waxa ay ahayd meelaha kale oo isbaarooyinka iyo qarno oo qalaay oo xamdi alxamdulillah oo qalaay baabuurka bii aanu baabuurta qabanno ama dhuxushii gudnay oo meesha ka joojino waxa weeyaan wadooyinka la maraya marka hadii joojin waayaan dhuxushii sidii u soconaysaa moobtahay marka waa caqabad hadaan dowladda Puntland meel uu soo wajiyay sadexusha oo waxa weeyaan meel lagu soo wajiyo dhulka kale wada badbaadin oo daar deegaanka ay yahay iyagu shaqada ay qabtaan waxa arbi aad wax mahay daar deegaanka in shaqada qabsan weydo waa gartay haatan labadii nin oo dagaalkaasi u dhexmaray dhimashada ma ku jiraan mise ay ka badbaadeen dad kale taa ayaa meeshaas ku dhintay labadii nin oo dagaalka jiraa way dhintay labadii nin waa dhintay shalay sheegay allahu naxay labada waalintan in kale oo isna muqaxida joogay saddexaan baa dhintay ay afar qofna way ku dhaawacmeen gabar baa uliyata lurta gooday runtii khasaaro aad wuxuna waxa weeye deegaankana runtii aada ugu weyn buu ahaa waana wataasayna dhammaan eeladii iyo qaraabadii iyo dadkii ka geeriyodeen iyo dhammaan tuulada iyo deegaanka kasuwan dhammaantii guud ahaan igoo ka bari waa gartay hadda tallaabo maxaa qaadeen qoysaskii labada dhinac ahaa haatan tallaabo maxaa qaadeen maamul ahaan iyo sidoo kale odayaasha deegaanka allaho fiican baanu qaadnay annaga wax weeyaan booliskii waa loo waa la aaday shaqaan laga soo qabanayaa odayaashii waa joogaan deegaanka xiriro iyo deegaanka deegaanka mareer iyo deegaana isku dhada wey waxaan waxba bays dhammaan odayaashii waa rutagee waa la tagay dadkee waa la aasayaa meesha waxa weeyaan shil waxa weeye dhacay buu ahaay oo la ogaaday oo wuxuu yahay iyo meeshu ka yimi kulli la garanayo marka waxaan rajaynayaa inay sida haddii xaalta inaan wax dambe dhici doonin niman dhalinyaraa wal dimeshan qabaailka ayay ma jirin niman dhalinyaraa oo meesha waxa isku dhacay oo awal isku dhaaranaya bay ahaayeen intay isugu dhaaraaya meesha isugu tagay xabad isla dhacay intaasayna ku eg tahay haddii alla idmo waxa weeyaan koley waxa dhammayna hagaag barnaamijku waa caawa iyo daljir qodobo dooro xiiso badan ayaa inoo soo socda balse haatan nabadoon sakiriye maxamed ayaa beelaha aan Puntland matalaada ku lahayn ugu baaqay in matalaad laga siiyo haddaba maxamed cabdi maxamed wariyaheena magaalada boosaaso ayuu u waramay iyo golaha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo maxkamadda tasuuriga waxaan leeyahay beelaha qatan ee Puntland degan oo cashuur bixiyaasha oo deegaanka xuquuqda ay ku leeyihiin baarlamaanka ha heleen waa maafan tahay walaale la kimaanow magacaygu marka horeysa waa nabadoon sakariye maxamed raare oo ka mid ah nabadoonada gobolka karkaar waxaan kula soo xiriirayna waxay tahay inaan insha allahu tacaala alcelin ka samayno ama aanu ka hadalno golaha xildhibaanada iyo golahii xildhibaanada baarlamaanka ansixitay dastuurka ansixiyeen fursadkiisii iyo laalistii uu laalay laashay maxkamadda dastuuriga ahii cabashooyinkii beelaha aanu ka mid nahay arrintaas ayaan kuula soo xiriiray ma garabsho nabadoon ma waxaad ka soo horjeedaan in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka oo qaabkii horay madaxda lagu soo dooran jiray in wax laga bedelo afti dadweyne loo bedelo ma taasaad ka soo horjeesantiin rasuulugsantiin maya taa kama soo horjeedno furinta dastuurka waa soo dhaweynaynaa waana loo baahnaa waana waqti dheer muddo la sugayay wax la sugayay buu ahaa waa soo dhaweynaynaa arrintaas kamana soo horjeedno ma garab maxaad marka ka soo horjeedaan waxaanu ka soo horjeednaa haddaanu nahay beelo badan oo sidaad ogtahay lixdan xildhibaan baa Puntland ka jira lixdanka xildhibaanna beelay ka yimaadaan in hadda beelo badanna way ku qatan yihiin deegaanada Puntland dadegan oo deegaan ama garatay waa gartay anagu marka waxaanu ka mid nahay dadka beelaha oo cashuur bixiyaasha oo deegaanka oo dal iyo dadba degan yihiin dhulka Puntland gaar ahaan gobolka karkaar iyo gardafuul iyo gobolka bari marka taasaan ka soo horjeednaa oo ah
إن أنا مكلف كهلا مدن الأول إني اللي عبد الله علي جاسم دعوت بنا نقول بني برلمان في هرا نقول بني برلمان كاس مرك الدمعين وحلا فرنا الدب الله دقي إنت كده مثلا دعوت داسي إن عبشرة توحي والله إن قلياش برلمان كم قرر برلمان كم مرك مر هدو تستوك في فرايو وحلا قبل دعي وحلا ربعين يكون درانين أما إن بيرها عمر عينا أي هلال مثلاً دودا أو أي كاسنا تيجي يا مقرات وياي أنتي أرنتن لجودة جلين ما كلا هذا الشين ما هذا بنت الآن حرير مرصة ما يسين مساعدهم بعد كسو برادوكتين ما يحضرن بايل عبد الله علي جاسم وعورين وودني هوشان كسو جفني وأنا لقي هيدات كودات بلام ويدات كنا وديعان وأنا لسيقان إن أنا مشان وخد المن هاي أنا ياري كل يوم بقى هاي قبيلة يفربضن أو بطلان دجن وعشور بهياره ومواطنينه وعضيين يلي بقولي ديجان كا وكم مكان مثلا ده مقرب ويا هذا وحلا ده هاي بلبضن قاركو ده هو بدنا دين بقول ككركار دجن بكوكتن وحكبدل كل السمين كوكتن ككركار قليل ما هي أنت بقول لك كوكتن تعرضن بكوكتين هي مقرب وزيرانين لكن أنا مركان تعرض صوكوه أنا جوجل كككار بان الدجن هاي جوجل كدردفو جوجل كبري وحنو نهيد المواطنين عشر بحيارة أو الدجن ودنك قولي الدجن كنا دول بلان أو الدجن كقصو بحي مرك وحنو آدي آدوس دوينينا أنت صور كلا فروة صور دوينينا وها برلمان كحوج ود لحية لحية كحلبان وحنو جوبا غيا ماشي محكمة تصدور إلى أودبين وحنا تبي هنا يكون يتدانين أو يود درانين بيرح ولا لا غلا sumaad waxay ku maamulahaan taa qaroorkeeda baha lagu ma taliyo ee hadii ay wulixii xilanka xildhibaan ay haystaan in beelo ka soo jeeda deegaanada dadawd walaalahooda oo deegaanka degan oo dhulka la jooga baa ku qatan 24 sano gudaha dhismeynna ka magna masaladaas ama ay ku yadaxayba marka waxa taa leeyahay marka intii lagu noqdo ee hal lagu daro oo hal la kordhiyo xildhibaanada ee baarlamaanka si loo helo dad wada siman oo budla noqoto meel loo siman yahay oo qof walba uu cadaalad iyo insha Allah taala uu ku helo meesha uu joogo magara waayahay in hadda in beesha aad mutalaysaa afkooda aad ku hadlayso wax xilibaan ah waxbina kuma lahmiya baarlamaanka baarlamaanka anagu waxaan u leeyahay in beesha Ismaaciil iyo isbaan wax la yaab bixiye hambari baa la yiraahdaa gobolka Karkar iyo Gardafool iyo gobolka Bariga way dhaka wax matalaada oo ay u fadhiya oo ku soo baxa oo gobolka Bari ka soo yimaada ma jiraanin ee markii laga reebo deelweynta Cali Ibrahim oo hal xubin ah leh oo gobolka muddo ka timaada ma garan waaye marka hadda ujeedka hadalkaagu waa in aad heshaan saamaxaybsiga Puntland maadaama aad kamid tihiin beelo ee gobolada Puntland ga waa sidaa weeye sidaan marka halkan aanu kula soo xireeyo waxay tahay inaan cod dheer ku gaarsiino golihii baarlamaanka ee fariistay ee dastuurka furay oo shaqeeyay oo nidaamka asxaabta badan u gudbay inay ku daraaniin in ay xildhibaanada ay ku fadhiyaan in xilaanin dadka walaalahooda xuquuqda kaga maqan Puntland inta ayaan kula soo xiriiray la kiyo magarad waaye markii laga yimaado arrimahaasi deemika Puntland xisbiye u gudubtay miyeydan xubno ka ahayn xisbiyadaas xisbiyada waa laga yahay xubno waa laga yahay laakiin ninkastiba wuxuu ku dhagan yahay oo dareemaya inay xildhibaan xildhibaanmeesha fadhiyaanin oo xildhibaanaduna hadhowday ku soo bixi doonaan in xisbiyo ma garad ugu horeyn madaxweynaha dowladda Puntland sida Cabdullaahi Dani iyo golaha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo maxkamadda tasuuriga waxaan leeyahay beelaha qatan ee Puntland degan oo cashuur bixiyaasha oo deegaanka xuquuqda ay ku leeyihiin baarlamaanka ha heleen madaxweynahana ugu horeeya waliba maxkamadda tasduuriga oo soo laashay arrinta cadisa waxaan leeyahay war waxa weeye arrintaas maxkamaddu ha ku noqoto oo codsibay naga tahay 24 kaas oo anagu matalaad ma aanan lahayn waa ku sabraynay haddana maanta insha Allah tacala waxaan weli naawilaynaa ama aan rajaynaynaa inaanu helno matalaada dhabta ahayd aanu xaq u hagaag magaalada Boosaaso ayaa laga daahfuray mashruuca saameynta kor u qaadista xal u helida barakacayaasha Boosaaso kaasi oo la doonayo in xal waara lagu sameeyo dadka barakacayaasha ah lagana dhigo dad deegaan ah hadaba kulankaasi waxa daahfuray gudoomiyaha gobolka Bari mashruuca saameynta oo hadda ay daahfurayno mashruuc ballaaran weeye wuxuu dan u yahay bulshooyinka magaalada Boosaaso bulshadu ma aha waligeed inay barakacay ahaato barakacay waa habaar erayga barakacay erega in ka gudubno loo baahan yahay insha Allah hadii la helmo
مشروعي هورتو أو مجلس وحها ونملايا ولوج باي بركعها حل كوارا كان وسامين توي إن شاء الله واحد رجينا نرجع بركع وهوارك أنا في قدومنا بشدنا كفاية شو هدي له هدمو آدي بعض ما سنتهين مشروع هو نودا فري هاي وأنا كوه شغين دون إن شاء الله هدي له هدمو دولة بنت لاني ما ولك قول كبري يمكن دمغه بوساس وحكي ادن سيف عم بوقم دون ان شاء الله هدي له هدمو السلام عليكم بركع عياشه صحافه انت وحين كسلام يا سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كدي فرحت بي ما تنوت هاي انا هلكان اوغدا فرنو مشروع سامينتا اورنتي لا شرحي باهي كدنبيي iyo waxa weeyaan saameynta uu ku yeelan doono mustaqbalka magaalada Boosaaso runtii saawada ogsoontihiin shuruuca saameynta magaciisa aad ka garan kartaan waxaan rabnaa inuu saameyn wanaagsan ku yeesho bulshada guud ee degmada Boosaaso gaar ahaan bulshada barakacyaasha sidaan la wada socono magaalada Boosaaso runtii ah magaalo aad u koraysa waxa sidoo kale ay hoy u tahay barakacyaasha ugu badan ee deegaanka Puntland sidoo kalena barakacyaasha badan marka Soomaaliya loo fiirsho sida lagu doortay ayaa sabab u ah in waxa weeyaan la ogaaday barakacyaasha nambarka ay leeyihiin nambarka iyo tiradooda badnidooda sida darteed dawladda ayadoo ka jawaabaysa baahiyahaas lana kaashanaysa hay'adaha ay baahdaagti yihiin ayaa waxa la qorsheeyay sidii xal waara loo gaari lahaa baahiyahooda degdeg ah looga jawaabi lahaa sida wada ogsoonahay maanta hadii laga hadlo barakacyaasha xaaladda ay ku nool yihiin waa ognahay oo waxa muddo inta badan ay cad inay ka dambeeyaan bulshada ay la nool yihiin xaq waxbarasho waxbarasho tayo leh daryeel caafimaad iyo sidoo kale biyo nadiif marka mashruucan wuxuu ka jawaabayaa inay intaas dhan kor soo qaadaan sidoo kale shaqo abuur ayaa ku jira mashruuca kan waxa weeyaan hadafiisa kamid sida la sheegay waxa kale oo mashruucan kor u qaadayaa tayada dawladda hoose si ay waxa weeyaan hadhowti u gaarsiiso adeeg loo dhan yahay dhamaan bulshada Boosaaso gaar ahaan kor loogu qaado bulshada barakacyaasha mudanayaal maanta oo taariikhdu tahay 27 bisha 7 2023 oo halka ku daafurayna mashruuca saameynta runtii wasaaradda qorsheyntu mashruuca kan muhiimad gaar ah ayuu leeyahay waana wasaaradda u xilsaaran la xisaabtanka hay'adaha waxaan markuu sheegaynaa insha Allah hay'adaha badbaadtanahay in wada shaqeyn dhow aan la yeelan doono anaga work plan-ka ku dabagalayna objectives-ki iyo hay'adihi iyo hadafidi laga lahaana insha Allah ku dabagalayna oo shirarkeenu joogto noqon doono insha Allah sida wad ogsoonahay hay'adda mashruuca waxa laga dhawaajiyay inuu dib u dhac yar ku yimid marka insha Allah dib u dhacaasna sidii loo kaban lahaa iyo waxa weeyaan sidii loo dardargelin lahaa inta dhiman waqtiga noo dhimanayada laftirkeeda qorshayaasha noo sheegay inoo yaalo weeye waxaan ku kalsoonahay in awoodda dawladda hoose in mashruucan ay waxa weeyaan laga fulin doono anoo og waxa weeyaan dhaqaalaha iyo waxa dhaqaalaha mashruucan uu siin doono tababarka waxyaha kala duwan oo waxa weeyaan laga heli doono iyo shaqo abuurka mustaqbalka bulshada waxa weeyaan ku dhaqan gaar ahaan bulshada barakacyaasha ee degmada Boosaaso marka waxaan idin ka rajaynayaa insha Allah maadaama mashruuca kan uu yahay mashruuc tijaabo ah oo laga yaabo magaalooyinka kalena inaa u gudbinno insha Allah inaa sidii taa uga faa'iideysataan idinkoo qorshayaashiina degsanaya oo waxa weeyaan hadda bilaabay assessment-yada la bilaabay hay'adaha hawsha tan aan baahwaagta kanahay ee UNDP iyo UN Habitat waxa ayagan leeyahay fadlan waxa weeyaan process-ka mar walba dawladnimada aan ilaalino oo waxa guidelines-ka procurement haday tahay haday tahay waxa weeyaan consultation-ka haday tahay wasaaradaha kull insha Allah shaqo dhawaan ka yeelan gabagabadii waxaan ugu mahadcelinayaa soo dhaweynta duqa degmada Boosaaso iyo guud ahaan bulshooyinka magaalada Boosaaso waxaan rajaynayaa in mashruucan uu guul lagu dhamaado anagoo mar walba xoogga saarayna hadafyadii laga lahaa in lagu guuleysto aad baan hagaag haatan Muqdisho shir weynaha qaran ee xoojinta xiriirka booliska iyo xeer ilaalinta ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho hadaba xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa halkaas ka hadlay raxiim wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin ala alihi wa sahbihi ajma'in waareen waxaan salaamayaa madaxda kala duwan ee shirkan kasoo qayb gashay qaybtood ay safar ku yimaadaan si ay uga qayb galaan shirweynahan qaran ee u dhaxeeya booliska iyo xeeralinta Soomaaliyeed waxaana bogaadinaya ka qaybgalayaasha shirka dhamaantood oo runtii waqti iyo aqli iyo maskaxba galiyay si labada maalmood shirkiisa cunay guul lagu gaaro shaqadiisa
waxaan filayaa in ahmiyadda shirka waxay ka muuqataa ahmiyadda labada hay-adood ee shirkan wadaagay oo ah booliiska Soomaaliyeed iyo xeerarinta Soomaaliyeed oo laba hay-adood oo muhiim u ah tiirarka ugu muhiimsanna ah marka laga hadlayo cadaaladda ciqaabta gaar ahaan cadaaladda si guud gaar ahaan cadaaladda ciqaabta la xiriirsan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa qof kasta oo waqti geliyey taam geliyey inuu shirkan sidan hadda u qurxoon u dhaco. Waxaana rajaynayaa inuu shirkan uu noqdo mid joogto ah oo ujeedooyinka laga leeyahay markasta la xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar tilmaamo. Booliiska iyo xeeraalintu ma kala maqneen awal, waa la isla joogay, hal qof baana loo wada adeegi jiray oo shaqada booliiska iyo xeeraalintu iyo maxkamaduhu dhammaantood ay hayaan iyo hay-adaha kala duwan ee cadaaladdu waxa weeye hal qof baa loo wada adeegayaa, hal qof oo dhib wadana shirtiisaa la iska qabanaya. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka qiro dadka Soomaaliyeedna u sheego shalayna aan sheego maantana aan ku celinaya, booliiska booliiskii hore maahan aamina horto, xeeraalintuna xeeraalinta hore maahan hala aamino. Markaasaa leeyahay waxaan rabaa inaan dareenkayga la xiriirsan inuu isbedel jiro oo shaqada qaabka loo qabanay wax weyn iska bedeleen, dadka shaqada qabanayana ay kartidooda iyo maskaxdooda wax weyn ay iska bedeleen, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Taa macnaheedu maahan nadiif baa layahay oo qof aan laga cabanayn meeshiinoo ma joogo, qof laga cabanay waa ku dhex jiri karaa. Marka waxaan rabnaa annagoo isku wada dhan dadku Soomaaliyeed inay farta ku fiiqaan qofka mu'asasada booliiska ama xeeraalinta ka tirsan ee ummadda dhibaya oo wareerinaya. Markaasna waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan tallaabada ku habboon laga qaado qofkaas ama booliis ha ahaado ama xeeraalin ha ahaadee inay noqdaan dadka toosinta iyo hagaajinta in laga wada shaqeeyo, dadkuna ay aaminaan hay-adaha booliiska iyo xeeraalintu in aysan joogin shalay meeshay joogeen. Oo dalkan markaad eegtid maalmaha soo socda tallaabada loo qaaday waa la daahayaa, hore marka loo socdo daahid baa ku jirta. Macnaha waxaan ku qaban karnay macnaha muddo yaro kooban baa waxay nagu qaadataa, sanad waxaa ku qaban lahayn baa 5 sano nagu qaadataa. Laakiin markaad gadaal eegtid meeshii laga yimid waxaa hubaala meeshii shalay la joogay inaan maanta la joogin oo isbedel weyn uu jiro. Marka waxaan rabaa warmurtiyeedka shirkan ka soo baxay ahmiyadda uu xambaarsan yahay in la xaqiijiyo isku imaanshaheena isku imaanayno insha allah haduu leeyahay shirarka dambe oo soo socda. Dhibaatada iyo caqabadaha jira oo shaqada la xiriirsanna waxaan rabaa in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu fahmo booliiska dhibku ku shaqeynayo, dhibaatada iyo soo jeedka lagu shaqeynayo, qalab yarida lagu shaqeynayo, gaadiid yarida lagu shaqeynayo, dhibaatada caqabadaha amniga la xiriirsan oo lagu shaqeynayo. Intaas ayadoo jiraan baa haddana xafiisyadu buuxaan oo dad loo shaqeynaya. Macnaha ma sawirin kartid inta qof dhib laga qaado, daalim inta la qabanayo, dhiiliya shaqo la qabanayo, wax la sawiran kara macnaha maahan. Meel aan buuxin ma jirto, saldhig haddii la tiro dad baa lagu kala fujinayaa, CID hadday timaa dad baa lagu kala fujinayaa, xeeraalin hadday aragtay dad baa lagu kala fujinayaa, maxkamada hadday aragtay xafiisyadu waa buuxaa, oo garsoore kasta qolkiisa waa buuxaa, xeerare kasta qolkiisa waa buuxaa, saraakiisha booliiskaana waa la mid. Marka waxaan rabaa dadku waxay naga filanayaan waxa weeye intaan joogno inaan kasii kordhino oo shaqadu intaa faraska waxaa la usha waxaa lagu dhuftaa macnaha inuu sii dheereeyo. Macnaha ma awal ma soconayna waxuu wadayo waa la dhaqaajinayay. Marka waxaan rabaa in waxaana laga filanay maadaama ay wan yihiin shaqadana laga filanay inaan cusleyno zaa'idino. Arrimaha halkan lagaga dooday ee ugu horeeyo arrinta la xiriirsan maandooriyaha oo hadaayatan aan ka hadlay haddana aan ku celinayo dadka saraakiisha booliiska ay ka waramayaan oo xeeraalintu ay ka sheekeynayso oo la xiriirsan dad waaweyn baa ku horgudban ama kafar u ah arrinta la xiriirsan maandooriyaha ama ganacsadahaada ama dad kaloo hubeysan oo ciidanka ka tirsan ha noqdaane,
waxaan u sheegaynaa kuwa ka waaweyn ba hadda maxkamadda saaran yihiin ayagana intaan la gaarin oo lasoo qabanin hebel oo hebel ahaa oo xidiga waaweyn watay baa waxaa alaab qarsin jiray oo maandooriyaha kafar u ahaa way imaanaysaa intaysa imaanin macnaha in lasii qaato oo laga sii taxadaro inaad ku ceeboobin adoo lagu sii wado lagu sii jiiday oo lagu leeyay maandooriyaha ciyaalkeena ay ku dhammaadeen ninkaana kafar u ahaan jiray way imaanaysaa maalinkeedana way imaanaysaa marka waxaan rabaa intaasna laga sii taxadaro ummadda soomaaliyeed qof kastana waxaan rabaa inaan u sheego isla xisaabtanka in hay-adaha qof kasta meeshuu kaga aadan yahay qofka mas-uulka mas-uulka ka ah inta ka hooseysa in lagu xisaabiyo baan diyaar u nahay qof kastana waxaan ku heshiinay shirka ka soo baxay in albaabada la furo oo booliiska kala duwan oo madaxda ah inay albaabada dadka u furaan oo cabashooyinka dadka dhagaystaan oo c i d-da cabashada hogaankeeda uu dhageyso mataqaana cabashada la xiriirsan dadka shaqada qabanaya oo taliyaha qeybta uu dhageysto oo taliyaasha qeybyada iyo saldhigyada kuli la wada dhageysto si natiijada la xiriirsan qofka shaqada qabanaya iyadoo la ogyahay duruufahaas ay ku jirto qofka shaqada qabanaya inay dhici karto inay wax ka khaldamaan si u fududaato qofka khaldamay in tartiib khaladkiisa loo saxo in macnaha la excesska la zaa'idiyo la furo in macnaha taasna waa ku heshiinay waana fududeynana haduu ilaah yihaahdo in la arki karo qof kastoo shaqada gudanaya waxaana rabnaa hufnaanta iyo kor uqaadida kartida shaqada oo maalin walbo dadku ay naga dalbanayaan waxaan rabaa in qof kasta ama booliis ha ka tirsan ama xeeraan ka tirsanaado haddii shala adoo aan waxba baranin duruuf la yiri ninkaa ma cabsaday ciidanka lagu daro maalin waxaa imaan doonta 200 oo qof jaamacado ka baxay ay booliiska soo geli daan marka adna waa lagu baakimaya macnaha intaa lagu baakimin waa inaad sii raasataa wixii lagugu haysan lahaa kartidaada kor uqaad aqoontaada kor uqaad xirfadaada kor uqaad qof loo baahaya noqo maxaa yeelay 15 sano ka hor 20 sano ka hor dowladiska markuu bilaabanaya ama 20 sano ka hor baahidii taagneed oo dadka loo qabay hadda ma taagna haddii hadda imtixaan la qaado xamar waxaa laga soo helayaa 1000 qof oo sharci yaqaanaa oo shahaadooyin haysa meesha aadidba graduates baa jooga oo weliban aan ahayn dibadda ahayn local graduates oo gudaha jooga marka muasa kastana waxaa ku socota inay diirka bedelato waa maska waa taqaanaa ayaan markuu joogo diirku bedelnaya ma diir bedelashaa socotee waxaan rabaa qof kasto inuu diirbedelashada intaysa adiga ku wamao diirkii maski uu ka tagay waa ka tagaya diirkiisa markuu bedesho intaan lagaa tegin rakabka macnaa u iskaa tegin inaad dadka madaxda kuu talinaysa waxay kugu haysato ooaad kula joogtid oo aqoonta xifrada ammaanada waxyaalaha kartida loo baahan yahay inuu qofku xoojiyo 10 sano soo socota ama 20 sano soo socotana baahidii dadka loo qabi jiray qof waxma aqoon soo qabo kaalay baritaan baa ciidanka lagu qori jiray war hebelow kaalay yaa ciidanka qoran kara hadda waxaa imaanaysa dila ciidan baa la qoraya in graduates imaada master baa ciidan dalban doona macnaha inuu ciidan kusoo biiro marka taasna waxaan dhihi lahaa qof kasta oo ciidanka ka tirsan ama noocu doona ha ahaadee in opportunity-ga shalay kaan jiri jir maanta mid ka weyn baa jira same waxaa la mida xeeraalinta ama maxkamadaha ragbiga horumarinta hay-adahu waa iyo diirbedelashada wax weyn oo socda oo loo baahan yahay in lagu xisaabtamo oo qofku opportunity-ga sii xaarxaarto aada bay muhiim u tahay waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan ku wada ballanno ku heshiino in qof muwaadina oo dhiban oo uurka holcayo oo uurka ka gubanayo baa horta xafiisana yimaada qof oo iska xaragoonaya oo dalla-aana nooma yimaado nin gubanaya uur ka gubanaya waa la dulmay waa la dhibay waa la dhibay waa la dhibay ku haya kuu imaanaya marka waxaan rabaa marka qofkaa soo cabanaya waa la dhibay kugu imaanaya dhibka geysanaya saldhig ninka soo aada waa la yaqaanaa saaxiibtinimo looma yimaado shaah in laga soo cabo looma yimaado in lagu soo xariiftamo looma yimaado waxaa u yimaada nin dhiban baa yimaada xeerlaalina waa la mid maxkamadana camalkeeda waa la yaqaana waa la mid qof dhiban baa yimaada marka waxaan rabnaa qofka dhiban qeybtood baa dadka dhiban oo dhibanayaasha qeybtood waaba dhinteenba macnaha
حتى هذه هلا هي منه ولا سعسعون لهاينه عدوا عن لهاينه قبري ولا جيو معنا مركي قف عدالة وحنا جرا ومد انتوا هل كرين وجودي كرين ونباها إنه عدالة هلا مركي أمانة قف دنتها هسا مركي خاركو فيلاش الله شقينا يحكوجر دد دنتي وحكوجر وأنا هل كرين مركو حاروا إن أرنتها سنا حجمي كشقة لهايو يمسوريد لهايو انتي اللي أكتها هنا ودرن سنانو إن مسكودك مان عمل كلهايو iyo riwaarka dowladnimada ku hireen isku dhigmaan waxa dareemi karta inay isku dhigmin maana marka dareenka qofkii lacag yar ku shaqeynaya shaqo dib badan ba ka jira intaas dareenkaas qofka Soomaali halkan fadhiya inta hoos joogto uu ogeeyay dhibaatooyada arbooda uu maanaayo duruufaha ka jira oo hadda maanta wax la isku dardaarmay ma la geed kasta waxa uu siyaala intii gubi laheed ba hoostaala marka laakiin Soomaalidu waxay yiraahdaan maama weyn oo jirto liya waxa la yiraahdaa waa la dooginayaa la dacaroonin doog baa loo socdaa sacrifice in la sameeyo loo baahan yahay waqti in la horaa loo baahan yahay ciyaal weera iyo dibka ka jeel naga taxalusaa loo baahan yahay dowlad dhiski in la bushkareeyo hore loo riixaa loo baahan yahay markaas ay Soomaaliya waxaanu noqonaysaa meel ciyaalkeen waxbarasho free noo helaan askarta caafimaad free noo hesho qof kasta meeshu joogo meel nadiif ah oo biyo nadiif ah uu cabo caafimaad free uu helo barasho free oo helo nolol fiican oo helo dad baa ayagoo dowladnimada riixay naftooda ku hayso ma hanu dhintay kuwa kale tan waa waayid doonaan macnaa ayagoo la riixayo dowladnimada hore loo riixay hadda inay kacaan ku riixayna Soomaa waxaan soo marnay in aan u sii riixay inay dunto macnaa waa soo riixay jiray si u dunto wala soo bishkareen jiray marka hadda inay kacaan u riixayna waxaan rajaynayaa mar laad in aysan naga doon marka sacrifice kaas iyo tadxiyada iyo joogteynta hammiga iyo risaalada la xiriirsan wardalkan intaas gacantaada ku jirta hadaa hagaajisi wuu hagaagaya waxaan gacantaada ku jiro adiga lagu dhiibaa duu hagaago bay ku hagaagaysaa niyadda saas aan ku wada heysano tabliiqu waxay yiraahdeen macnaha markay wacdiga wadaan ku celin leeyahay waxay jiraan mustaciidiin ma leeyahay macnaha arintaa ku heshiinaa macnaha marka waxaan maleynayaa in arintaa mustaciidiin la wada yahay oo quruufta lagu qaatay waxaan bogaadinayaa qofka soo shirka waqti badan galiyay oo ka soo qayb galay waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa inta diyaaradaha soo raacday oo soo safartay si ay shirkan uga qayb galaan loona una ballana macnaha inaan wax hagaajin aad baan ugu mahadcelinayaa nin kasta oo halkan fadhiya oo saraakiisha booliska oo aan ku celceliyay in macnaha isbeddel weyn uu jiro oo la taaban karo ayagana waxaan rabnaa in ammaanteedii baa haysataana inaysan dadku isla cabanin oo ay sawir kale is imaan aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhanka kale warmurtiyeed ayaa laga soo saaray kulankaasi xoojinta xiriirka booliiska iyo xeer ilaalinta bismillaahir rahmaanir rahiim warmurtiyeed xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo qaban qaabiyay shirweynaha qaran ee wada shaqeynta xeerlaalinta iyo booliska Soomaaliyeed shirkan waxaa ka soo qayb galay xeeraliyaha guud ee qaranka taliya ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna ku simaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed xafiisyada xeeraliyaha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda amniga gudaha wasiirka wasaaradda qorsheynta wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha gudaha federaalinta iyo dib u heshiisiinta hanti dhowraha guud ee qaranka gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan oo ay ku jiraan hoggaanka dambi baarista ee CID qaybta guud ee gobolka Banaadir taliyaasha booliska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya wasaaradda caafimaadka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hay'adaha IDLO INL iyo Adan Smith International shirka waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ujeedooyinka shirka
ayaa ahaa soo bandhigista iyo xoojinta wada shaqaynta xafiisyada xeerarliyaha xafiiska xeerarliyaha guud ee qaranka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed hagida baarida iyo ka hortagga dambiyada soo bandhigida horumarka iyo caqabadaha baaritaanka iyo dadweynaha iyo dacwooyinka tacadiyada ka dhanka ah jinsiga la dagaalanka maandooriyaha iyo nidaamka maaraynta dacwooyinka daawooyinka khatarta ku ah daawooyinka khatarta ku ah khatarta ah kuna ah isticmaalka taban ee bulshada la xisaabtanka bulshada ee hay'adaha dawladda gaar ahaan booliska iyo xeerarinta shirka waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho Jazeera Hotel waxaana uu socday 26-27 Luulyo 2023 baaqa shirka ka qaybgalayaasha shirku waxay u mahadcelinayaan qabanqaabiyayaasha shirka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay taabagelinta shirkan waxa ay bogaadinayaan guulaha ciidanka qaranka iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka gaareen xoreynta dalka gaar ahaan goobaha laga xoreeyay khawaarij waxay xusayaan lagama maarmaanimada in adeega xeer ilaalinta iyo booliska la gaarsiiyo goobaha la xoreeyay waxay bogaadinayaan dadaalada la xiriira la dagaalanka musuqa tacadiga jinsiga maandooriyaha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada wuxuuna boorinayaa in la sii xoojiyo howlahaas waxa uu dhiirigelinayaa hagista iyo kormeerka joogtada ah ee xafiisyada hagista ee laga furay xafiiska xeerarliyaha guud ee qaranka CID waxaana la xusay in howlaha laga gaaray horumar hordhac ah lana sii joogteeyo lana gaarsiiyo nidaamka dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya shirku wuxuu adkeynayaa wada shaqaynta joogtada ah iyo xiriirka adag ee ka dhexeeya xafiiska xeerarliyaha guud ee qaranka iyo guud ahaan xafiiska xeerarliyaha guud ee qaranka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed shirku waxa uu xusayaa baahida loo qabo in la taageero hay'adaha baarista iyo hawl walba oo u leh helid ahmiyadda cadaaladda sidoo kale shirku waxa uu qaatay in la horumariyo shaybaarka forensiga sayniska kaas oo muhiim u ah cadeymaha dambiyada maxkamadaha hortooda shirka waxaa la isla gartay in dib u eegis lagu sameeyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maadaama uu muhiimad gaar ah u leeyahay shaqada baarista iyo guud ahaan arrimaha la xiriira dacwadaha sidoo kale shirka waxa uu hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka maandooriyaha iyo tacadiga jinsiga ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed wuxuuna soo jeedinayaa in la xoojiyo la dagaalanka arrimaha iyaga ah shirku wuxuu garowsaday muhiimadda ay leedahay in xafiisyada baarista iyo xeer ilaalintu ay u furmaan shacabka cabanaya la furo khadad lagu soo gudbin karo cabashada dadweynaha lana adkeeyo nidaamka isla xisaabtanka madaniga ah sidoo kale waxa la isla qaatay in ay lagama maarmaan tahay in la badiyo lana tababaro baarayaal iyo obistayaal dumar ah oo halbowle u ah baaridda gaarka ah ee dambiyada la xiriira tacadiga jinsiga in la dhiso lana dayactiro xarumaha booliska iyo goobaha dadka lagu xiro sidoo kale waxaa la isla qaatay in la joogteeyo shirweyne qaran oo ay wada shaqeyn xeer ilaalinta iyo booliska lagana dhigo ugu yaraan sanadkiiba hal mar gunaanad shirku wuxuu aqoonsaday dowrka xafiiska xeer ilaalinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo booliska ay ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliyeed ayna lagama maarmaan u tahay in la helo xeer ilaaliyaal iyo booliis ku qalabaysan aqoon daacadnimo karti iyo hufnaan dhammaad Allah mahadle Khamiis 27 Luulyo 2023 hagaag.
barnaamijku waa caawiye daljiraana waa Cabdinaasir Jeekay ayaana idin la socodsiinaya haatana wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa maanta hortagay baarlamaanka isagoo la wadaagay inuu gudbiyay xisaab xirka miisaaniyadda 2022 iyo dastuurka wadanka intaba ay ina farayaan in la keeno golaha baarlamaanka lagana xisaabtamo lana faafiyo qodobka 45aad baa qaba anaga oo xeerka maaliyadda asaguna sidaas waxaan rabaa inaan idin kugu bishaareeyo xeerkii xisaab xirkii 2022 waxaan u gudbinay sidii proseesku ahaa waxaan u gudbinay bishii abriil 7-keedii ayaan u gudbinay hanti dhowrka guud si uu baaris ugu sameeyo hanti dhowraha guudna baaristiisii waa uu ku sameeyey wuxuuna soo saaray warbixintii hanti dhowrka xisaab xirka insha allah waxaan rajaynayaa in ay halkaana timaado sida ugu dhaqso badan lagana xisaabtamo ajenda gaarana uu noqdo baarlamaanku awood buu leeyahay ajendayaashiisa inuu isagu dabsado xeerka uu rabana uu keeno laakiin xeer in laga leexdo miisaaniyaddu waa xeer maanta waxaan ka hadlaynaa miisaaniyaddu weeye muranna kuma jiro mana la diidi karo xisaab xirka in laga xisaabtamo wasaaraduna diyaar bay u tahay way gudbisay hanti dhowruhuna inuu soo gudbiyey baan rajaynaynaa wixii intaas ka badan oo ajendaynteedana guddiga ay qusayso iyo gudoonka iyo wasaaradda maaliyaddu waanu kana wada fariisanaynaa siduu ku imaan lahaa insha allahu tacaala qodobka xiga garsoorka lacagaha laga jaray iyo hay-adaha lacagaha laga dhimay iyo sida loo adeegsaday iyo sida lagu saleeyey agaasimaha ka jawaabi doona waa ka gudbayaa xildhibaan maxamed abubakar ayaan rabaa inaan su-aalo yaryar weydiiyey mid waxay ahayd xisaab xirka oo kuwaasi raacaysa mid mashaariicdii qusaysay mashaariicda xildhibaane waxa weeye wasaaradda maaliyaddu ma jaangoyso mashaariicdii waxaa jaangooyay wasaaradda hawada wasaaradda qorsheynta ka mid tahay iyo wasaarad kasta sektorkeeda mashruucu hadduu biyo quseeyo wasaaradda biyaha mas-uul dalka uga ah sidoo kale waxaa jira maamul goboleedo dalku u qaybsan yahay oo leh wasaarado kuwaa dhiggooda ah oo ay wada shaqayni ka dhexayso oo ayagu isla fiiriyaan marka meesha la geynayo mashruuca iyo sida iyo xilliga la geynayo iyo sida loo fulinayo wasaaradahaas executive-ka ay quseeyaan ayaa lagalana hadlayaa iyagaa jaangooye ee baarlamaanku halkan laga soo doorto constituency-ga ma uu jaangooyo ayagaynu marka weydiinaynaa hadduu ilaahay midda kale waxa weeye oo isla xildhibaan maxamed abubakar weydiiyey anaga wuxuu yidhi haddaan xildhibaan nahay waxaan xaq u leenahay meelihii nalaga keenay inaanu sidaan u fahmay in aan anagu ma aragtay constituency fund wax la yidhaahdo dabcan soomaaliya waa dowlad burburtay oo haddana soo kabanaysa oo aan isla ognahay meesha laga soo bilaabay iyo geedi socodka dowladisku meesha uu marayo waxaynu ka hadlaynaa miisaaniyaddeenni qarashaadka joogtada inaynaan bixin karin oo isdabooli laayihiin dakhligii gudaha iyo qarashaadkeenni joogtada oo laynaga kabo marka miisaaniyadda sideedaba labay u qaybsan tahay adduunyada oo dhan waa miisaaniyadda qarashkaaga aad ku bixinaysid qarashkaaga joogtada ah iyo lacag aad ku bixinaysid waxaa la yidhahda development ama capitalka raasumaalkaaga wadooyinka inaad gashatid inaad ceelasha biyaha gelisid inaad iskuulaadka waxbarashada gelisid inaad human capitalka gelisid inaad infrastructureka gelisid inaad xoolaha gelisid beeraha gelisid biyaha gelisid hadda kuwaas lacagaha inoo gala waa lacagaha aynu deeq ku helnay inta badan waxaan rajaynaynaa sanadaad soo socda in baarlamaanku ka doodi doono miisaaniyaddii qarashaadkii joogtada ahaa waa kabnay inta soo harta xaggee loo qondoynayaa ilaahay idinkiisa waana gaaraynaa laakiin meeshaan rabo inaan kuu sheego oo xildhibaanku uu ka hadlay wuxuu yidhi insurance uu ka hadlay caafimaadka shaqaalaha xildhibaanada faamiliyadooda iyo dadkooda xildhibaan waxay ila tahay maanta waxaan ka hadlaynaa bixinta mushaarka wiilka askariga ee ku dhimanaya Galcad iyo kan ku dhimanaya Runurgood iyo Sooman iyo Bakool iyo meesha la yidhaahdo Janaay Cabdalle iyo Galgala iyo ii sheegay dhulka ayaan ka hadlaynaa mushaarkiisii ma bixin karnaa baabuurka uu ku dagaalamayo shidaalkiisii ma geyn karnaa ma heli karnaa xildhibaanadu mushaarkoodii ma bixin karnaa shaqaalaha dowladda mushaarkoodii ma bixin karnaa innaga lacag aan leenahay xoolo aan leenahay ma ku bixin karnaa markaas kadib dadka soomaaliyeed uma sheegi karno maanta kalamana hadli karno caafimaadka wasiirada faamiliyadooda kalama hadli karno caafimaadka xildhibaanada haddeer laakiin markii dakhligeynu halkaa gaaro waynu ka hadli karnaa waana mas-uuliyad qaran oo ina saaran aan u dhaaranay inaynu awoodda isugu geyno waxyaabahan siday mudnaanta iyo hortibinta u kala leeyihiin
تاس هالكاس أنا وجد بيا وحصوها رأي أنا وجد بيا دخلية لأن وزير لبنان هو وزير هو لبنان ماري دور هذا الموضوع وكه الله وإيش كم التهاي دخلية إن على قش غينين أو جابس كتشرو مدن وزير دولتي دولة عصبة صومالية تبدو سكيل قريب بعد كعيد لبنان بعد كعيد وزير بعد كعيد ميزانية دلوا بقول إستيت ريسات حتى مليون وما تان أود ويا لنا إن نقدها كصحرين وحدوك تاني يكون بالعواتي ده كده فرصة شد على إنه قضاء وحدوك تاني هذا المشار قاعدين شيل مكاد وزير كعيد أم حلوان كعيد ظهره هنان كاس يجيد سعد كاس حد بأود إن إم بسوق رسيني وحنقول بشارين يا دخل جا نقدها عن كقى إن لا رغني وعجينا يا بقول يلا وات المليون وحنقول رواينا فيجر هان كوشة سنة لو كن يلا بيا لو عتن ميزانية دي نص حراتي وحياة هاي لو بقول لحدا يلا مليون دولار سنة كان وحن صاح رأينا لو بقول يستيتن يصدع حدات كلا شرتيد وصدني وشن مليون دولار أو ديريا وعاد بي يعني أقوى من طاي صدني شن ثمان مليون حسوسي هذا هنا لو بقول يلا عتن يصدع عن هذا كتشرنا وبشي طولاي مرينا ولبنا ما أنا وحربنا إن أنا رياليستي نقولنا وليبه وحنكو كرسونا هاي شغلة هدا عن هاي إنه إن أنا صدن مليون صدن شنت مليون بيش هدا عن كله أفرتن يكبرنا إنه جاف تهدو الله ريفون مسك ديبو هابين تا عشورها عصوبة عن سوسي هادين إنه قوة ليك يشكو كتشرو يو إيش يضيع كتشرو أتكلم تهدا ما أنا بمل بقالنا لو بقولي لحد اللي لو حد كشرت لو بقول استيتني صدق وصرت قال صدني شن مليون ويا العقد العقد هسوى ديري والعقد ديري اه سنة كلا وكن يلا واتني سدح نص سياد وهذا كان يكون شري عتري ميزانية مسي هذا تخلق مسي هذا كو أوكي يران تاسوا وابدين هنا وامدا عن كهله يران تاسوا امدا عن كشر نهدا عن كشر وابي واتني يكون مليونين لسيادية إن أتغرتت بعد ربي وأشيكتت إن هذا كديجين إن أحب لسيادين ما جبت هاي وحن كمر كل شوي إن هاي ده على أساس أول نصيدة عن شيء إن هادو الله يدمع العقد إنت عكبرته وعشورها سان هري وقش شرقمي أو أبدا عشورها برجع أو سيد وزير كتابتي أي كتير عن عشورها كوميونيكيشن كلاجا قالوا إير تايم كلاجا قالوا إي في سي ترانسفير كلاجا قالوا يو دخل إنكم تاكسي كلاجا قالوا يو بيرول تاكسي كلاجا قالوا يو جناح ستة ده إن كلاجا قالوا يو إن إلهي إذا كي أو يسوي شراء يبغون VAT يسالس يكوربريت إنكم تاكس إنتوا إن هاي ما على تي أنجارنا إن معلنتي بشي دخل جاي إنه كبت صدر مليون أفرت مليون وأنا قرش كأنه شو تداكو في النهار دول وحا خصوصا قبل قبلين يا إسلام عري وحنا ويدي وقت ميزانية دك دك باكو شراء وقت ميزانية ده وأنا وحا كوشة يا قدومية بارمان فصح وقالي شيء لو شو نهران تهدي بان بين سو بان سو قد بين وزارة وكانتك كلها وزيرة أنا وكل سو قد بي هذا نحل في عام بين مرينا وتي حش كي شيء يود تك بارمان سنة كلها حلقة وحلقة سكوب بيج مي مرك أنت هاسم بعد هاي تانك كانت أي واحد كلها إيشو أما تشرين نوحان ربع مرك هذا الكلام أكو جب جب أيو ها وعني وكل قد يدي بين وزارة سحر كوا حكوا قرن إن هنتدور كيانو لكن أنا وين كيانو نادي ومعرق نو هدو الله يدمو فهروا على وقظة بينه كوكب كبيري. أقسم عن سين دونا. فحنو مهل علينا يا قدونك. هتكيسي قودي يسيد شرفت العيد أو أيجا أو ميزة أشندها. دلي لك بحسن أشندها ما أنتن اللوس وشيدين يسيف عنو قد هذه. وحنو مهل علينا يا قدي أريت عن صوخ راسي. وحنو مهل علينا يا حلو عنا ذا شرفت له. أو قارب ذن أو كم إذا هتكيسين وقت قدر. فهروا أنا ندين لو ذا هو ذي هو بشاريه. إن شما شلي وزير كين مالية ده. وراشي قصة حي العقد هذا يسأل اللي نقع فيه لح بقول سديتني أفر مليون دولار ودل كراش كنا نقولها وغيب كأجد سعد كحنان كدين عفنته ونوصي غادة يسأل عن جارنو برلمانك كمبريشن بوينت وحلي رادو هدو على المسجد غشوي هاي بيش نوفمبر وهكذا والله صحيح حي أو شيء لقى جاري وعقود بدن الوزارة ما عليه ذكاء يستي العقد تدور مليون تدور بعشر مليون وأيضا وراش بسكر نقولها وهاي ذهب عقب كيا اللي بنجي دحى الصومالي مركي دولة بالبريسي أيضاً إن هالشيء لقى جاري قاب في دولة الصومالي وبحنا إحنا نكرر نفول and at the same time نلاقى ديجو أنتي هالسنة نلاقى ما أردت أنا بحين كرينه
لحسن وجودهود أنك بحنا دولة أيضا هالشيء في عن أو عن إسلام هاي واقع وعيال قصو جاري أنت هاسنا وقها وبشارين يا ولا وده عجيا وحنا كسر دوين يا أقسم إراد إنه سوونا في تكنيك هذا وقت جو كابن وسوونا صو كابو هذه أدوا مع سنتين السلام عليكم ورحمة الله. لبان محمد أبوكر أيق دمية قال الشعب كا وجب باقي إنه إلى ليو حير هوسات إسلام أركان لغو دخمه خليه واحد روا أرث هذا دم حسن تاي لو أنا دروي مسنجين واحد روا لو أنا دورت ميكروفون كان واحد عطسنا يعني إنه يسكون بدون نقدان هدي لقى دمينا يعني يجوا دون لقى دميو هدي هذا الكود دميسنا يعني يجوا دون وذا دميسان لكن عندك كقارن مرول بلقى دمين dadka ka qaarna inuu furnaan hata iyagoo qodobka ka baxay ajenda sidoo kale waxaan rabaa inaan saxo xildhibaanada sharafta leh halkan waxaan ku matelnaa bulshada Soomaaliyeed laakiin hadii qaar keen ay u muuqdaan kuwa halkan u joogay inay xukuumadda waxay keentay kaliya ku difaacaan qaarna gudoonka inay u arkaan waa idan difaac inay hadhow guriya intay ugu tagaan inay ugu sheekeyaan ay halkan u fadhiyaan waa nasiib darro weyn golahan xildhibaanku wuxuu u joogaa inuu matelo bulshada Soomaaliyeed danaheeda laakiin inuu ii sheegadi waxyaabo gaar ah oo aad moodaysid in faa'iido gaar uu kale yahay oo halka u taagnaado mar walba xildhibaanada noocaas ah waxa leeyahay kulli ilmo wanaagsanani gudoomiyaha isagoo mahsan markaan hadlay kadib hadal buu iga daba qaatay wuxuu dhahay xildhibaanada wax inay iska mala awaalaan ma waa inay soo akhriyaan heer hoosaad xeerhoosaad ka korta ani kaliya gudoomiyaha wuxuu isticmaalaa kan uu xaq u leeyahay inuu codka point of order ka bixiyo ama qofku rabo inuu diido kaas kaliya ugu isticmaalaa laakiin waxaan rabaa xildhibaanada way joogan xeerhoosaadka waa la wada hayaa haday waxaan ku hadlay qodobo qodobka 32aad farqadiisa labaad xarafkiisa fa maalinta khamiista waxaa dhacaya shirarka gudiga joogtada ah hala akhriyo hadaan ku qaldanay gudoomiyaha la soo akhriyo dhawaa soo akhriyo gudoomiyaha saasa ku qoran maanta inuu golaha qabsoomo waa sharci darro qodobka 25aad ajenda fadhiyada golaha gudiga joogtada waa inuu diyaariyo ajenda fadhiyada golaha ajendaha waxaa loo qaybinayaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga 15 saac la noo soo diray 10 saac sharci kasoo bilow hadda waa saacadahan gaareynin xitaa dhowr 10 saacadood waa sharci darro qodobka 101 qodobka 101 waxaan rabaa inay tagaan xildhibaanadu ay si fiican u fiiriyaan qodobka 101 habraaca lagu ansixinayo kabida miisaaniyadda xarafkiisa qodobka 101 farqadiisa labaad qab iyo qoraal ka mid ah miisaaniyadeedka federaalka waxaa la gelinayaa ajendaha fadhiga golaha haddii 10 maalmood fadhigaasi ka hor la siiyay qaybinta xubnaha qodobkaas waa mid sharci darro ah oo halkaan ku fadhino qodobka 102 waxaa ku qoran dhowr jeer aan kula hadalnay ajintaha lagu jiray toosinaad u kacday heer hoosaadkan loo akhriyaysaa hadda lagu sheegay labada agay isla fadhiya wixii qorshada dhan waxba iska bedelay heerkaas hadda la sameeynaa baa lagu yiri walaalo waxaad sameeyneysaa isku xishow ajintaha toosintii waa ka gudubtay iska dhaafas ka fadhiiso ambal wixii aad u kacday noo sheeg walaalo aad u maasantahay gudoomiye toosinta kaliya wadaa adaa dhahay heer hoosaadka ma soo akhrin laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed xildhibaanada u sheego inaan xeerhoosaadka soo akhriyay qodobka 102 farqadiisa koowaad iyadoo uu caawinayo xisaabiyaha guud ee xukuumadda waxay soo diyaarinaysaa warbixinta xisaab xirsanadeedka miisaaniyadda federaalka ah ee sanad la soo dhaafay warbixinta waxaa ka horgeynaya golaha inuu uga doodo una ansixiyo ugu dambeyn 30 juun meeqan joogna maanta juulay baa dhammaada marka gudoomiye intaas oo sharci darro ah haddii la sheega hadii aad ka xanaaqaysid aan wax ka bedelna de ah loo fariisto shaqa qodobadaas la bedelo haddaba anaga qoranay waa maasintiin
agaag barnaamijku waa caawiyey dal jirtaliye ku ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa akadeemiyada ciidanka ee general kaahi waxa ugu soo dhaweeyay saraakiil booliis ah oo ka socotay dalkaasi Djibouti tababarka aad u xariisantiin ma aan gaadiska ka kaliya waxa lagu soo raa galaaski aad ku baranayseen sharciiga booliska sharciiga lugu adeego shacabka ama muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu xaq ugu leeyahay iyo la dagaalanka qawaarinta amniga suudeeda sidii aad kaalin lahayd loo qaadan lahayd waxa la idinka soo xushay shacabka waxa la idinku soo xushay inaad tihiin dhalinyaro aqoon leh wax qora wax aqriya sidaas baa marka la rabaa inaad dalka ugu faa'iidaysaan adeega dadka shacabka aad u adeegaysaan sharciga halkan laydinka bari doono inaad noqotaan kuwa qalbiga ku haysta maskaxda ku qaata aan halkan uga tegin si nidaam ah waafaqsan sharciga waafaqsan muwaadinka sida lagu adeegayaa inaad u adeegtaan baa laydinka rabaa haddii aad noqotaan inaad meeshaan iskaga xaraysan tihiin wixii laynay baraynaa aynaan qabsano inaan maskaxda ama qalbiga ku qabsan hadhowlayna ku adeegin waa khasaaro intii aad meeshaan ku xaraysnaydeen marka waxaan rajaynaynaa inaad shaqo fiican qaban doontaan waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontaan ciidan la mahdiyo oo ku soo biiray ciidanka booliiska waxaa ka timaadeen shacabka waxaana u adeegi doontaan shacabka xaquuqda aad qaadan doontaan waxaa iskana shacabka lagu adeegayo darajada aad qaadan doontaan waxaa iskana shacabka shacabkuna wuxuu u baahan yahay in si wanaagsan oo ay ku faraxsan yihiin in lagu adeego agaag haatana taliyaha qaybta 12aad jeneraal xasan jaamici ayaa markaasi ka warbixiyay dagaalo ay la galeen Al-Shabaab isla markaana ay kula galeen deegaan ka mid ah kuwa Galmudug. Galmudug qaybta 12aad ay joogto waxa ka socda howlgal ballaaran howlgalkaas oo aan kaga shaqeynay muddadii aan joognay halka sano oo hal sano ku dhawaad ka ahayd oo aan aniga taliyaha qaybta 12aad aan ahaa kaga howlgalnay deegaanada qaayib iyo maxaa la yiraahdaa xaradheere iyo aagaas ballaaran oo dee dhowr boqol oo kilomitir ah oo aagag badan oo ka mid ah ay ku furan yihiin sida mataqaanaa meelaha la yiraahdo Shabeelow oo kale iyo meesha la yiraahdo muxuu ahaa Doonlaay meesha la yiraahdo ilaa iyo soonahaas la sii xiriira ku aadan caadi Camara ayaan howlgal ka sameynaynay fillaah alxamdulillah waxna waa noo suurto galeen way noo qabsoomeen waxna way noo dhiman yihiin oo aan doonayno inaan phase 2-ga aan ku xalino oo aan inta ka harta khawaarijta deegaanka ay kaga sugan yihiin Galmudug aan doonayno hadduu Ilaahay ma inaan uga saarno waxaan rajaynayaa marka waa u jeedaan anaga kulli dadaalka waa naga muuqda waxa aan qaban karno oo ciidanka aan maaragtay ku soo kordhin karno iyo wixii maaragtay aan samayn karno intaba waan dadaalina dadaalkan waa socda wixii dhibaana waxaan rajaynayaa dalkaliskeena xoog insha Allah in maaragtay uu dhamaystiro si aan shaqada aan u qabanno waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo inaan khawaarijta ka guuleysan doono deegaanada yarka oo ay ku hareena aan ka qaadi doono hadduu Ilaahay idmo sidaasaan ma taqaanaa Ilaahayna waxaan weydiisanaa maadaama uu leeyahay dhibaato badan ay ku hayaan aniga markaan iskaga ka hadlo waxaan kasoo shaqeeyay anigu ciidanka waxaan kasoo bilaabay ilaa horin tali horin taliya koox iyo tali horin waa kasoo bilaabay taliyaha guutada lixaad aan kasoo shaqeeyay meesha la yidhaahdo deegaanka buulamareer iyo salaambood iyo dhulkaas qabashadiisa ilaa baraway howlgalkaas allah u naxriisa jenaraal boobaale kala shaqeynayay anoo taliya urur ah waxaan mar kale ka shaqeynayay guutada 7aad oo la ii dhiibay iyadana oo muddo aan taliya ka ahay oo iyadana aan ilaa iyo ka shaqeynayay xamar
sidoo kale to waxaan ka soo shaqeeyay guutada koowaad ayaan ka soo shaqeeyay oo ayadana aan soo qayb galay waxa ilaahay maadiisa waxaan soo joogay aniga haddana maanta waxaan joogaa qaybta 12aad ee ka ahay waxaan soo joogay wax badan oo khawaarijta dhagaraha ay sameynayaan sida hadda koor buula mareer oo ay soo weerareen oo la ogyahay iyo waxaan ugu kala raacay xilligan xilli ka horreeyay markaan taliya ururka ka ahay aniga sidoo kale Galween ay soo weerareen subax ciida xilli 10 saac ay soo weerareen ayadana sidoo kale doonayeen inay afjaraan oo ay ku guul dareysteen ayadana oo maaragtay ilaahay kuma guulin dalkaas waa ayaga la afjaray waxay nagu soo weerareen anagu markaan taliya guutada koowaad ahaa xeradii Elselini oo ayadana ay qaraxyo iyo maaragtay ku soo weerareen iyo ciidamada intaba ayadana maaragtay ilaahay kuma guulin oo gacantooda ma ayna gelin hadda intaan galmad ugu joogay waxaa laba qarax laba dagaal ay ugu qabsatay oo tuulba ay soo galeen 8-9 saac oo habeenimo iyo 10 saac inta u dhexle deegaanka qayb oo aan ka qaadnay cadawga gacantisa ka bixinay oo ay ahayd maxkamadii looga talin jiray aagaan oo dhan iyo meeshiisa kowaadka iyo wax walba dhaqaalaha ay ku arursan jireen alxamdulillahi rabbil caalamiin labadii goorba nimankaas aad aragteen oo khawaarijta ah oo ummadda dhibaatada u geystay labadii goorba way guul dareysteen umana suurtagelin inay meesha sabsadaan oo ay la wareegaan iyo inay hubkii iyo gaadiidkii annaga aan wadanay oo isugu jiray bulshadii oo aan aruurinay iyo ciidanka waxooga dalka Soomaaliya intaba isugu jiray oo aagaas ku sugnaa maaragtay wax haba yaraatay ma haysan labadii goorba waxaan leeyahay way jabeen waana la wada ogyahay mana aysan ku guuleysan ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu guuleeyay in badan oo isku dayeen inay meelo nagu soo weeraraan afjar iyo wax noocaas noola yimaadaan inay ku guul daraystaan ayaguna waa ogyihiin ummadda soomaaliyeedna waa ogtahay haddana waxaan rajaynaynaa inta ay ku hareen iyo meelaha yarka oo ay ku dhiman yihiin inaan annaga ilaahay sabab nooga dhigo inaan gacantooda ka bixino oo aan ummadda soomaaliyeed dowladnimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii aan ugu soo celino deegaanka ay ku sugan yihiin haddana akhwaaristu waan u diyaarsanaa hadduu ilaahay idmo wasalaamu calaykum guud ahaanna waa iga intaas barnaamijkii habeenimee caawi darjiran anigu cabdinaad tijeekaya ayaa nairobi kaga soo jeedinayay waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan ifmiyada darjira ku baahsan dowladdu galmudug jubbaland dowlad deegaanka soomaalida xeebaha yemen iyo cumaan idaacadahan baawadaatan sida somali american radio ka yeela lwaamijada 1.7 fm dalkaas maraykanka raadio jariibin oo degmada jariibin raadio xarfa oo degmada xarfa ah hadaf raadio goldogob oo degmada goldogob ah aaladaheena baraha bulshada sida live facebook youtube twitter appka daljiriya stream life oo caalamkao dhan aad nagala socoteen barnaamijkan barnaamijka xigantaynu ku kulmi doono saaxiibayaal waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.